الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحن سوغرنا هلك مؤلف كلي باب الغسل وحباب كان كساب سيئي قبيسك أحكامتي سيئيو مسائل كي لحريري وحن كسو جري طهارة ذي لبدا ذي النوع مد كاميدا وها طهارة حدث وحن سوشغن طهارة حدث كوى اللواقع يبوت حدث أصغره يرو ويسوى أجبية هي حدث أكبره قبيس واجبية. هل كان حكب الله يا مؤلفك قيبت اللواقع قبيس كواجبي سو كب الله يا هي أحكام الله حريرتي هي كيفية ذي قبيسك يا مسائل كيداس إن شاء الله تعالى وحكاسه قادم دونا سيدا مسائل كي حدث كأصغر كا وحقي وغسه قادم وحو يرمالف كو يجب أي يجب الغسل قبيس كو واجبة على الرجل ننكي واكو واجبة من خروج المني منذي إني كسو بحذو كو واجبة ومن علاج الحشفة حشفة ذي ذكر كم بذي حصورة إنه قالوا في أي فرج فرج كستاو قالوا في أي فرج كان فرج كستاو النقضبة وحليه سبب كوجوب كقبيس كرقة كواجبية اللبوية إما خروج مني وإما غياب حشفة في فرج لوضع السببات كلية أي أنك قبيس كواجبية خروج المني أما سوتشيتها كصوب بحضه أما يسوي هردها كصوب بحضه أما حرير جوجلد ورقية دبرة كصوب بحضه أما وحان سيدا هاينا كصوب بحضه ننكي مرضي بيوه يمادان ننكي بقبيس كواجب وأنا حديثكيها سيابا بدن حديثي وشكتي ويو إنما الماء من الماء بيها قبيسكي وحي كواجبان بيها الشهوة ذا مركا يمادان نبي مرنا وحالا ويدي عليه الصلاة والسلام قف ساحانايا سقو هرد مركو صوتو سقويا نسكو أركايا markaasuu wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haduu qoyaankii isku arko ama xasuusta inuu riyooday ama yaanu xasuusane in qabays waajib ku yahay min xaysu ljumlana wa masale ijmaaca in haddii biyihii shahwada qofkii ragga ay ka yimaadaan uu qabaysku waajib ku yahay sababka labaad waa sababka la yidhaahda ilaaju xashafatin fii farjin إلي حبيب حجا حشفة وحل لغوضا إذا ومس الختان الختان وي لبدا قنين هدي استابتان مركا حبين تطرن كرقا هرقين لغويو من ديدو ماشا يكرد عدين لغويا ختان ليرا هذا هرقي كربو اللاب ما مال حشفة ككور ريسو تغا haddaba haddii la yidhaahdo gudniinkii raggu haddii uu taabto gudniinkii haweenta waa mar inta madaxa ay meeshii dhaaftay ay gudubtay buu gudniinku soo gaaraa haraggii halkii mindidu taabatay marka culimmadu waxay leeyihiin khitaanka waxaa looga jeedaa bimacnaa ghiyaabu lxashafati wa ilaajuha baa looga jeedaa إمام السيوطي أشبه النظائر وحوشة غي مسائل فربضان وأحكام تشريعة أو كل لازم تو أو كواجب تكون حرا مسألة اللي إلى غياب الحشفات أما إلاج الحشفات أنت مدحة إن قرصونت قبيس كاميدا وحي حدود الزنا با كاميدا وحي هوانتي مدخولة بها يومهر كاملة كوية لنشرتي با كاميدا iyo masaa'il badan ee la xiriira axkaamtaas haddaba markii la yidhaahdo ilaaju xashafatin
laba jaanib baa u baahan in la caddeeyo. Midi waa xagga ninkii qabaysku ku waajibayay qadarka dakarkee qabays waajibiya. Waxay yidhaahdeen waa iilaaju xashafatin ama khiyaabu xashafatin, inay intaa gasho weeye gudah. Waxay culimmadu isweydiiyeen in kaana maqtuuca alxashafati, haddaybay intaasi go'an tahay qabays ma waajibaya miyaa? Waxay yidhaahdeen maya, haddii ay go'an tahay waa iilaaju miqdaariha, in iyadii u dhiganta inay gudaha gasho wey. Laan marka la gudayo in mindidiisi uga raacdo ama ula kasba qofka loogu ciyaara wax dhici kara wey, ama cudur iyo xanuun kalaba uu gooyo. Jaanibka labaadi waa xaggee haddii ay xashafadani gasho fii farjin, fii ayi farjin kaana, farji kastaba ha noqdee, farjigiibuu kuu kala tiriyey marka, qubulan ha noqdo midka xagga hore xubinta kaadidu ka timaada, aw duburan gadaal ha noqdo, gadaal waxaa ka raadiyo. Meesha ay gelaysay dakaran ha noqdo, labood kaloo nin rag wax ka dayaya, aw unthaa dhadig waxaa ka dayo. Walow bahiimatan, neef xoolaaba ha noqde, xataa xooliyo xayawaan hadduu wax ka dayo, lafdigii iilaaju xashafatin fii farjin lama kala qaadin, ha kala qaadin wey. Aw sagiiran fii sagiiratin, aw sagiiran haba ahaaday wiil mid ragahoo yar, fii sagiiratin gabar yar wax ka dayay, ama candur oodadkii dheh, ama xalaal hayso ahaadaan ama xaraan ha kala ahaadaan. Candurood ka mataqaanaan? Dadka qaar baan aqoona candurooodadka. Ciyaalka yararka wax iska daydaa candurooodad la yidhaahdaa, markii erayga la dadbayo way candurooteen baan idhaahnaa. Calaa kulli xaal, marba hadday timaado ama ha la yaryaraado ama ha la waaweynaado ama laba bini aadama ha la noqdo ama xooliyo nafle iyo xayawaan kala waxa ka raadiyo, ama meesha uu wax ka raadinayo xubintii tarankee dumarkee lagu talagalay qubulka la yidhaahdo ha noqoto, ama meesha uu wax ka dayay daba ha noqoto. Hadday daba tahay ama rag ha ku taallo ama dumar ha ku taallo, axkaamta maxaa xaraam iyo xuduuddu waa baab kale. Laakiin masalatu ijaabu lghasli ghusli baan ka hadlaynaa annaga, qabays inaad qabaysato inay waajibiso. Mar haddii la yidhaahdo mas'aladaas fii farjin la geliya laga hadlayaay, midi waa nas wamasa alkhitaanu alkhitaana wey. Waa xadiidkii Muslim iyo warinayeen baa wuxuu ahaa idaa jalasa bayna shucaabiha alarbaci, afarteeda addin ama dhinac haddii uu dhex fadhiisto, wamasa alkhitaanu alkhitaana, labadii gudniinna istaabtaan, faqad wajaba alghuslu, qabayskii waa waajibay. Riwaayadka qaarkood ee sunanka waxay ahayd ida ltaqa alkhitaanaani, labadii gudniin hadday kulmaan oo isgaaraan, wajaba alghuslu, qabays baa waajibaya. Masalada waa qubulkii, laakiin lafdiga farjiga baabu masil dakari masil farji markaan soo maraynay bay fuqahadeennu soo taqriiriyeen lafdiga farjigu gadaal iyo horayba wuu camimaayo magacay soo wada galaa wey. Haddii la yidhaahda haddaba khitaanaankii istaabtay waa kuwan hore, baabu naqdi lwuduu'ina ay wadaageen, haddana baabu wujuubi ijaabi lghasli inay wadaagaan, waa nas iyo qiyaas, midna waa naskii midna qiyaasan calayhi wey. Haddii labadaa laysaga qiyaastay waxa laalay wixii qubul ah oo dhanna, xataa xayawaan hadduu ku yaallo fii nafsi alxukmi buu qaadan, waxa laalay wixii gadaal ana ciddii dooni ha ku taale fii xukmi dubur oo baabul qiyaaskii abay geli. Saa darteed bay masaa'ilkani min baabi annasi walqiyaasi, walqiyaasi bay u yihiin. Kaasi waa raggi, labadaasaana qabayska ku waajibisa, inay biyuhu yimaadaan iyo iilaaju xashafatin fii farjin. Markii baabu zina laga hadlayo
waxaa daabidkeeda lagaaga dhigay ilaa juxashafatin fii farjin muxarabin. La xalaal buu noqon karaa, lafdiga muxaramuhun baa lagugu dari. Wayajibu cala almar'ati, haweentiina waa ku waajibaa qabaysku, min khuruuji maniyiha, biyaheedu inay soo baxaan buu ku waajibaa. Kow, wa min ayi dakarin dakar kastoo dakhala gala fii qubuulihaa aw duburihaa, xubinteeda taranka ama dabadeeda gala. Walow ashalla mid qallalan oon waxtar ahayn oo qallafayba ha noqde. Aw min sabiyin mid sabi aba ha ku yaallo ilmo caruur oon qaan gaarine. Aw bahiimatin ama neef xoolo aba ha isku duuda hadday rabte. Ilaa waxa waa dhici karaa ninkii haddiiba laga hadlay inay xoolo shahwo ka qabato, haweentiina inay xoolaha isku hagaajisaay wax iman kara weeye. Waagii hore idinka waxaa la yaabi lahaydeen, laakiin hadda dad baaba ay dhaqdo ay xaasas leh baa jira. Hadda dunida waa tif, waa buuxba, wax la tira koobi kara maba ahaba. Oo taa sadda nolosha caadiga ee galbeedka ay ka mid noqotaybo innagana inay inoo soo doosho waa laga yaabaa. Alaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, haweenkana labadii ragga waxbaa u dheeraan doonee way la wadaagaan. Oo iyadu haddii loo tago hor iyo gadaal meeshii la doonayo ha looga tagee, mid caafimaad qabiya mid qallalan kuu dooni ha noqdo, nin weyn iyo ilmo yar kuu dooni ha noqdo, dad iyo duunyo kuu dooni ha noqdee, iyadana qabays baa waajib ku ah. Oo haweenku biyo ma leeyihiin? Haa, nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ummu salaama weydiisay. Rasuulka ilaahay waxay tidhi, inna allaha laa yastaxyii min alxaqi, ilaahay xaqa kama sari, kama xishoodo, kama yaxyaxay. Ugu dhowdahay ereygaa in lagu fasiro leen xishoodka iyo yaxyaxu kala laba wey mararka qaarkood. Fahal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat, hadday habeenkii riyooto. Haweentii habeentii qabays qabays ma laga rabaa. Riwaayadka qaarkood waxay tidhi, haweentii hadday hurdada ra'at fil manaami mitla maa yara rajulu, ninka wuxuu ku riyoodoo kale isagoo xiriir gogoleed sameeyey, iyadiina hadday ku riyooto qabays ma laga rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, nacam, haa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto qabaysku waa ku waajib. Caayishiya waxbaa gujiyo waxay tidhi, balaay kugu dhacday bay yidhahdeen, waad naceebaysay, ma habeen baa waxaa sameeyaba. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, daabuuli taribat yadaaki fa fiima yushbihuhaa waladuhaa, idan se ilmaheed ugu ekaadaa buu yidhi. Haddayna biyo lahayn, haddayna biyo shahwo lahayn, ilmuhu see ugu ekaadaa. Halka waxaad ka garatay biyahan shahwada ilmaha laga abuuraye rag iyo dumara bay saamaynta ilmaha ee kaanshihiisu ka timaadaa. Nabuna waa tilmaamay mar kaloo mibaabil faa'iida, wuxuu yidhi niman yuhuuda u yimid, waxay yidhaahdeen, su'aalaan ku weydiinaynaa, wax og ama nabi baa og ama dad yar oo fara ku tirisaa dunida og bay yidhahdeen su'aashan jawaabteeda. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan jawaabteeda idiin sheego may rumaynaysaan, waan fiirinaynaa bay yidhahdeen. Marka nimanka waa muuqata, waa murandoon, laakiin waxay rabaan haddii loo jawaabi waayo, haa, wakaa ma garanayo nabi hadduu yahay uu garan lahaa inay dhahaan ay tashwiishiyaan dadka. Su'aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, ilmuhu aabbiiyo hooyadii muxuu u ekaadaa, ilmaha ciddu weeg iyo xige ka timaadaa. Nabigu wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi, maa urrajuli abyadu thakhiinun, biyaha raggu waa cadiin adag. Wa maa ulmar'ati asfaru raqiiqun, biyaha dumarkuna waa yar casaan baa ku jira, wayna jilicsan yihiin. Fa idaa calaa maa urrajuli maa almar'ati ashbaha acmaamahu, hadday biyaha ninku ka xoog bataan biyaha haweenta, raadeerkii buu ekaadaa. Waidaa calaa maa ulmar'ati maa arrajuli, ta hooyadu hadday xoog bataanna
أشبه أخواله رأبتي بويا كارا رواية قاركو الحديث نبرنا وحو يري إذا على ماء الرجل ماء المرأة أذكر بإذن الله هذا بيها ننكو حوق بطان ويلبو النقضة هذا يكوها وينكو حوق بطان قبربو النقضة هذا يستاف صدان نتبادلنا عكو حوق بطانا وحالاقا يابا إنا قبر آذار كادو أقنقوتو أما ويل رأبتي بويا النقضة دعي كرت ومتبادلنا عكو أتكادنا ويدعي كرتا هل كان نبو عيسى وحكوت المامي حتى بيها دمركو أصفر رقيق بجري وأنا كل عسيهين وكو الرقى وكتل عسيهين سير الرقى وما عدى وحوغى يتشال إليهين وأنا نوي من دون تاتي المانتاس وحروا وجه دائنا كو يراهدو دمركو لفتو دي بيجي ما دعو الله أركو تلماما بإليهين انتاس لوضع الرموضة إن مسألة الجماع هي مسألة الماء بيها ويديس الرقية دمر وتواجبيان رقية دمر هدي وذاقين ومن الحيض وواجب دمرك هدي ديك عادة كردعه عادة دي وقت قادينا وكتنا ماذا وكقعه إني قبيستا واجبك يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن إلهي كالظاهر نقضان وكقوه فإذا تطهرن هذي كالظهار قاتان قويتان كيوي كقبيستان فاتوهن بركة حريرك النسمين من حيث أمركم الله مسألة قبيس واجبيه حيثكنا والنص يجمع مسألة سد أفراد واجبي سقبيس كهدو بركة والنفاسي ديغا أموشا وي ديغا أموشا كدب يمادنا قبيس بواجبية ومركا ودماده أما مددي سي دماته أما إساقيبا وإنغاغو جلدنا إني قبيسة تا واجب كوا سي عبادتي يا صلاة ديه طهارة شرطيغا هاي إيانا أي أسامايسو نبغا ننا صلى الله عليه وسلم وحو أمري تيري دو مركا إلي أبنان أفرتن بني سوغان ما كان أماتنا إيكا قبيستان ومشا وخروج الولد مسألة الشناد ويه وخروج الولد الماء ينوكسو بحيد شو جافا حال ويهي متقللا هذا الماء مركي أمشا هدان إيك بچيرين وإلمه يوقللا ويحبكي سيونا يسو دعان واحد إيجا بنا قبر دي أنا يالنين يهو يدي قبيس مواجب يا نعم ولادة الطلمذن وي واجب سا وحال إرادة إيجا النفاس كنا واجب يا إن ولادة قبيس واجب سو وحي إرادة محاو الدليل وحي إرادة وحال لو عسكنا يا هدوب علمه قل لي هاي ديجان طلمدا يا حيد كلا غري طرح قال لو عسكري وحا كميدا وحيابه اي كو علنيان فقهادو المهن سيدي سبا اصل كيسو ومني مختلط او متجمع كو هاوي منك المهن بيي رق يا دبر كو اسكو درمداي او غوداه اسكو تغي بو كسمايسمي حدي ويلمي سو بحي بالتالي مريضودي اسكت حجرتين واي صوب حري فكان الغسل منه واجبا في معنى المني الخارج بقبا مريض الدمر كصوب حضنا هذي تادي تهي اما تادي اي كت حجرته قبيس باكو واجبا ولو بعد الغسل با صوب حري وين ارك دونا وانما يتعلق الغسل قبيسك وحكو التعلقاي والحريرا بتغييب جميع الحشفات حشفات ذكر كمذيحي سهرة ورطن إلي قرصونتو يقودها قشي يقول حرتا هدان يقودوا ذاكالين أما أي كرمر مارستاي قبيس مواجبي سينو كله الربا وحي أحكامي كلا شرعي واباب كذا لكن هدان غيب تغييب كامل أجرين قبيس ما واجب يسد مقصد كحديد كومص الختان والختان أنا تاسع لوجت شيدا والروان إلى المال في كل حول الله تعالى أنت كذب وحجري
walow ra'aa maniyan, hadduu biyihii manida ku arko, fii thawbin maruu ku arkay, aw firaashin gogol yanaamuu fiihi uu ku seexdo, maradiisii unbuu hadhow markuu barqadii joogo ama duhuradii joogo, unbaa bahashii oo ku qallashay oo cadcad buu ku arkay. Raggii baa laga hadlayaa, haweenku waa inoo iman doonaan. Fii thawbin maruu ku arkay biyihii, ama ha qoyanaata ama ha qallasho, aw firaashin ama maradaada kuma taale, firaashin gogol buu ku arkay, yanaamuu fiihi uu kula seex ku seexdo, maca man yumkinu, qofay suuragal tahay baana gogosha kula seexda, kownuhu kownulmaniyi inay tahay minhu qofkaas. Wuxuu ka hadlayaa qofkani maradii tii la huwanayayba ka dhig, ama gogoshii lagu seexanayaybaa biyihii shahwada lagu arkay, laba mid bay noqotaa. Meesha ma keligaaba mise waa lagula seexdaa? Haddii aad keligaa tahay waa inoo iman doontaa. Haddii lagula seexdo qofka kula seexdaay qofay shahwadan ka suuragal tahay miyaa, mise waa ilmo caruuriya wax lamida? Hadduu ilmo caruura yahay wixii lamida, keligiini baa lamid ah, sidii nin keligii ah baa tahay, waayo waa la hubaa ilmahani kulama tuhmada iyo dareenka kulama qabo. Laakiin gogoshan waxaad ku seexataan laba nin oo waaweyn, mid waliba inuu isaga yahayna waa suuragal, ninka saaxiibkiia inuu yahayna waa suuragal. Mas'aladaasu hormariyo wuxuu yidhi, aw firaashin yanaamuu fiihi uu ku seexdo, maca man, qof karuu kula seexdaa, qofkaasoo yumkinu ay suuragal tahay, kownuhu kownulmaniyi manidu inay ahaatay minhu qofkaa kale ka timid waa suuragal, adiga inaad tahayna waa suuragal. Maxaa la samayn? Nudiba waxaa sunna allahumaa labadoodii, alguslu qabays, walaa yajibu mana waajibo, inay qabaystaan waa sunno labaduba, laakiin labadooduba qabaysku waajibi maayo, waayo midun baa sameeyey. Qof walba marka loo yimaadana isaga inuu yahay waa dhici kartaa. Inaan qabayskugu waajib ahaynood xadath akbara ka tahaara qabtay yaqiin wey. Qofka tani ka timid adiga inaad tahayna yaqiin maahe, waa mashkuuk. Walyaqiinu laa yazuulu bishaki, laakiin shubha qaa'ima ah. Shubhada zuulinteedu istixbaabu lghusli wey, inaad qabaysataan baa sunnaa. Laakiin mas'alo kalaa ka dhalan oo walaa yaqtadii, kuma dayan kara oo kuma xidhan kara salaada axaduhumaa midkood bil aakhari ka kale haddaan la soo qabaysan, midkeenun baa la hubaa. Waa qisadii licaanka oo kaleeto, axadukumaa kaadibun wey, midkiin baa la hubaa laakiin kuu yahay lama magacaabi karo. Wabitaali maadaama aanan xaqiijin karin midka uu yahay, labadabana qabays waajib kuma wada aha. Ku waajib ku ahaa cayntiisiina ma hayno, tahaaradiisii asalka ahaydna shaki kuma burin karno. Laakiin salaad markay timaado isku xirasho, waxaan hubnaa mid lamana qabaysanin, midkood baa junub oon salaaday ka asixin. Maka imaamka ah junubkii mise ma'muumka weeye lama kala yaqaan. Haddaba waxaad rumaysan tahay adigu maadaama aadan isxukumin oodan qabays isku waajibin, macnaheedu dibnan wax macnan waxaad xukuntay saaxiibkaa wey, isagana wuxuu macnan xukumay adiga inaad tahay. Tayib, ninka aad xukuntay isaga inuu yahay ma ku daba tukan kartaa? Maya, waayo waxaad ku qanacsan tahay salaadiisa waxba kama jiro, weysadiisiina waxba kama jiro, waa inuu qabaystaa. Nimaad ku rumaysan tahay salaadiisi inaan waxba ka jirin kuma xidhan kartid. Salada baabu limaama walmamuumi imaam walmamuum inuu u daayay ahayd, waayo qaacido guud ay fiqiga shaaficiyadu qabaan, fuqahada qaarna ku khilaafsan yihiin bay mas'aladani hoos gashaa. Mas'alada qaacidada hoos gashana waxaa weeye, salaada imaamka iyo maamuumka isku xirashadoodu markay asaxayso, ma waxaa la eegi waxa uu rumaysan yahay ma'muumku, mise nin walba isaga waxa uu rumaysan yahay baa gaar loogu eegi? Bimacnaa culimmadu waxay isku khilaafeen fuqahadeennu waxyaabaha weysada jebiya.
nin bay dumarka la taabtay shaaficiyo oo waysada jabiyaan, ninna wayse ma jabiyaan agtiisa. Labadii nin mid baa imaam noqon kara. Masu dhakar waa la isku khilaafay, wayse ma jabiyaa mise ma jabiyo. Qolaa qabta ma iyo qolana wuu jabiyaa bay qabtaa. Nawaaqid baa saa la isugu khilaafay. Waxaa la yidhi xajaamada iyo fasdiga iyo istoobitaanka iyo waysada ma jabiyaan mise ma jabiyaan waa la isku khilaafay. Matagu waysada ma jabiyaa mise ma jabiyo waa la isku khilaafay. Waxaa kaloo la isku khilaafay najaasaadkii. Xoolaha xayawaanka maakuulu laxmiga ah xaarkoodii iyo kaadidoodu ma nijaas baa ayna salaadi asaxayn hadday jirkaaga iyo maryadaadi iyo meesha goobta ku taallo mise nijaasa ma ahaan oo waxba salaada u dhimi maayaan waa la isku khilaafay. Iyadana masaa'il salaada sixadeedii saameynaya ama tahaaradeedii khabadka ahayd ama tahaaradeedii xadadka ahayd bay culummadu isku qabteen. Dadkii kala duwanaa masaajid baa la isugu yimid. Nin shaaficiye ah jooga mataga weyse ma jabiyuu qabaa salaadii isagaa imaamka ah, mid fuug ama qosalkii dhagdhagta lagu qoslo salaad weyse ma jabiysuu qabaa, mid xanafi oo qosalkaasi weysaduu jabiyaalabaa safa ku jira. Ninkii waa qoslay oo salaadii intuu ku qoslay baa dib loo xirtay. Haddana xanafigu wuxuu leeyahy arkan weyse ma qabee ka soo bixiya mixraabka. Cagsigeedaa timid oo nin xanafi ah baa intuu xudintiisa taranka soo taabtay buu salaadii dadkii tukinayaa, isaga weyse ma jabiysee maxaa dhib uu leeyahay. Kii shaaficigaa safka ku jira wuxuu war ninka weyse ma qabee meesha ka soo qabta. Ma isku xidhan karaan, laba madaahibtoodu kala duwan tahay oo masaa'ilka najaasaadka iyo nawaaqidulwuduu ku kala duwan. Nin baa maradiisii casiir ku soo dhaqay najaasadu taabatay oo yidhi way daahir noqotay, nina ma daahir noqonin buu yidhi. Masaa'il fara badan way calaa kulli xaal. Masaladaa laba madhab bay culimmadu leeyihiin. Qola waxay yidhaahdeen cibradu ma'muumka, kan isaga waaba tukanayaaye ma'muumku kuma xidhan karo nimuu rumaysan yahay inay salaadiisu aynan asaxaynin, waa ama najaasa darteed ama xadad dartiya. Qolana waxay yidhaahdeen maya, adig waxaad rumaysan tahay salaadaaday khusaysaa, cibradu waa imaamka. Ninkan hadduu isagu madhaban qabo salaadiisi inay asixi, adigu adoon qabin inay asixi baad ku daba tukan kartaa, dhibaato ma laha. Mushkiladaasi waa mushkiladii sababtay madaahibtu salaada ma isku xidhan karaan ee keentay xaramka masjidul kacbada afar mixraab iyo afar minbar inay kala yeeshaan afarta madhabood oo salaada la kala tukado. Sababtu waa xanafigii wuxuu leeyahay shaaficigan salaadiisu ma asaxayso, shaaficigana wuxuu leeyahay arkan xanafigaa salaadiisii ma asaxayso, xambaligii wuxuu leeyahay kan qoladan salaadoodu ma asaxayso. Haddii la yidhaahdo cibradu waa cid aad u aragto salaadiisi inaynan asaxayni kuma xidhan kartid, afarta madhabood afar mixraab inoo kala sameeyo, afar jamaacana inoo kala ooga. Halkaa weeye mas'alada meesha ay ka dhalatay. Haddaba fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan madhabka ah cidaad salaadiisa rumaysan tahay inaynan asaxaynin kuma xidhan kartid. Walihaada walaa yaqtadii axaduhumaa, midkood kuma xidhan kara salaada bil aakhari, midka kale kuma xidhan karo. Asalka mas'aladu shaaficiyada waa laga xoog badan yahay. Baabul imaami walmamuumi baana insha allahu tafaasiishada kaga hadli doonaa. Waana mas'ala haddii asalkaa la qaato gaayatan fii tafriiqi lummati ah, halka ugu dambaysa ummadda lagu kala qaybiyo. Macnaheedu aan soo wada xajina salaadna yaanaan isku xidhanin wey, innagoo wada xajiyna oo wada cumraysanayna oo camal ku wada jirna oo jihaadka safka ku wada jirna salaada inoo kala gooya wey. Macnaheedu soonka inoo ugu sugu dar oo cumradii xajka isugu keen dar oo jihaadka iyo sadaqada iyo zakaadka inoo ugu sugu dar, laakiin salaada ina kala warwareeji waay. Cadigii salafka iyo saxaabaduna iyadoo masaa'ilka ijtihaadka lagu kala duwan yahay baa la wada tukan jiray. Haddii la yidhaahdo labadii ijtihaad axkaam salaada isku khilaaftaba salaada ha kala goosata, haddii la yidhaahdo hadde safka qalloocsan baaba nabigu sheegay inuu sababayo quluub kala jeesatee
جماعه الله كلا قوسنا يا قلوا وقلوا كلا سلادي نحب كم تشر لا رعي مسألة غاية في تفريق الأمة وي مسألة أنا السلف كي يلا جماعة قون تشرين يا متأخرين تي وحاس بالعبي مش أصلا ففاين تري استلالات كهاد دون هدي الله يراد هذا هالمعنى المعمل وده حسوسين دون طال فإن لم يرم فيه هذين جوجش كوسة حنين غيره إلى نسجاهين جوجش إلى نسجاهين أو كوسة حتى مشرت لزيمه الغسل إنه قبيست واجب كوه إنه قبيست بواجب كوه ها ها تا أنت على جهار معي دوايا هدي هذا هذا مركي أتكعديون أتجوش يكو عركتينا يا مرادينا ده هذا بعد قبيسنا ويسهلنته هدي هذا الصلاة هذه قار سوت كذي كدي بعد إس عركتنا الصلاة هذه والله قار رباوي ويجب وحواجبه إعادة كل صلاة صلاة كستين لسوعليه لا يحتمل أين صورة قالهين حدوث المني مريذني إلي سود الرسول عضي بعدها يرى قراشت عقولي هاي هديات صلاة أتكتي كدي بالركتي وحالي هاي قار ما هرددن أودن بيسي حلي قاسا يودن بيي وحي صلاة كدن بي أدو جنابة قبات كتي سعري ويا صلاة كستوين الصورة قال هين هدي ساعد سيحتي دهركي حالينا آد سيحتي وهدو مخرب كأكتي سي أدركته صلاة دي الصبح لقا مرحبا ويا وحاد عكر تدهركي هردري دهركي ناي هين لكن صلاة دي مغرب بادركتي دهرنا مادا سيحنين صاد ساك ووكل لحظينا حتى من بعض الشقة كسر واحدة وتسوي استعكتي انت كدن بيس حالي صاد وكا علي حلي اي كائي منكرتاي مجرين صلاة صبح لقى صوب بالله اذو جنابة قباتكتي ويجب اعادة كل صلاة الا سعرية واجبة لا يحتمل اين صورة قال اهين حدوث المني مريدني اني عضي يسود الرسي ويتمد بعدها قراشت صابته وحان يقين اني مريدنا جنابتنا كهر ريس صلاة من آذن قبيسن صلاة كدن بي وحاتكتي أذو جناب قوة نبي عليه الصلاة والسلام وكيري لا يقبل الله صلاة من أحدث حتى يتوضأ ويسمع تمر وشرع على ماذا ويسر وقبيس بالك عربي بعدما شرط الصلاة كي طهارة وها أذو دم بمريد وماذا دم بابين لكن صلاة دي سيدا كل عمي سحديث كوان كقاذا نيوي من لبادنا وانو كقاذا نيوي وأثر با عمر كالسوغن من طريقين من طريق سليمان بن يسار من طريق زبيدة بن الصلت كلاهما في موطئ الإمام مالك بسند صحيح ولما سليمان بن يسار قصة عمر باصا يرين بورين اياي نك زبيدة اللي دادا وحوسك بورين ايا خرجت مع عمر عمر باهبين كي يسكو جنوبي من يسوغانين صلاة ديبو الصبح بو صوب بحي وددكو تكيي حلقي قرح دي برقادي صوب بحدي بازبيدية رقلا ميدا الرعاي مدينو كبحي مسجد النبوي ودولات كاريو هادا مقالة كميدا ودنا عجروف كتي اللي بارو كلا هابو آدي هادا عجروف حافظة اللي يرادو وأرض الصبخة ماشا عرساشا الدجال ودقي دون وعي نقول المامي حد حرم المدني نجرف ويكب حسنته وحرم المدني مركز أحد شوكتان الدنع غربي قبل ودع تكتان جبل كي يراي عير بحلك كم مغضة السقاسي حدود الحرم كمرتا جرف نوي كير شيسا سكلا أن كوغوت المامة هدا ديا تكتان جرف ديا رب تكتان جيت كان وين يا جماعه كويا المساجد كقبلتين لي راضا هرمره دنا على مسجد النووي النبوي وسو ادايو جبل السلع يوحو كسو دعا ماشي مساجد السبع على دي جري دنا كلا وبخ حق قلبيت كنا دنا جرف بو ادا جيت كان ماركا وخوغي قادو وحا كوغ ايمان اسبيتال كان لي راضا مستشفى الملك فهد مستشفى الملك فهد وحو كويا لا جرف waxay markaa taaftana qasriga buqortooyada ee buurta dusheeda ah ku yiman eeriyadana waa eeriyadii nabigu tilmaamay dajaal inuu soo degi doono
halkaa intuu masaajidka nabiga ka arka arka uu dhihi doona hada alqasru alabyadu qasru muxamedin waa qasrigii muxamed wakaa masaajidka nabiguna u jeedaa. Hadda juruf ninkii dhex joogana horta masaajidka nabiga arkiba maayo, waa magaalo iyo meel yar goda wey. Qaarba waxay yihahdeen marka waagii arday maxaa ku taqaanaa, ninka arday la yihahda weliga waa mucaarad. Nidaam kastoo jira ardaygu waa mucaarad. Annagoo arday ah oo waxaan dhihi jiray wari xaggaad u socotaa meeshii xaafadii dajaal baan u socdaa baan dhihi jiray. Waxay dajaal u bixiyeen xarunta soo dhaweyntana waagii dambe yihahdeen, waxay u bixiyeen guriga boqortooyada, waxay dhaheen duqii baa loo dhisay, duqaa lagu soo duqaa degi doona yihahdeen ninkii dajaal ahaa, inuu halkaa dagaal laga yaabaa bay dhaheen. Marka dambena uu degi doonaa mucaaradnimun bay hayde. aaggaas haddaba qasri almalakiga uu ku yaalay malik fahad la yihaahdo iyo mustashfa almalik fahad iyo meesha ka hooseysa markaad isaga joogto dhinaca sharqiga kaa noqonaysa xaafadda dhaadhaca, haddaa u dhaadhaca dhul caraseelon wax badan ka bixin weeye. Dhulkaasa xaafaddaasa juruf la yihaahdaa. Halkaasuu aaday cumar markuu meelihii beerta iyo juruf joogo unbuu maradiisoo biyihii ku yaallaan arkay, maradiisoo cadiinkii baashay ku qallashay ku taaluu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi innaa lamaa asabna alwadaka laanat alcuruuqu, markii xilalka intaan qabannay wax yar jirjilicsan iyo duufanaan cunnay xubnihiibaaba dabcayo iyadoon la ogeyn bay wax iska fakirayaan buu yidhi, waxbay beer daraynayaan. Kadib wuxuu sameeyey cumar radi allahu canhu, uu soo noqday, wuu qabaystay, salaadii subaxna uu soo celiyey. Halkaas salaad subaxna baa dhaaftay mogtahay, salaadii subaxna waa soo celiyey. Wuxuu yidhi anoo jinaabo qabaan tukaday, dadkana tukiyey, dadka salaadoodii way u jirtaa, laakiin isaga salaadiisii uu soo celiyey. Waxay yidhaahdeen cid khilaafsan oo saxaabada ana ma hayno, intaa markaa isku jacburisay oo isku dardartaay alahay salaadiiha la soo celiyey, halkaasa laga keenay. Tayib, laakiin yundabu waxaas haatee sunnaah icaadatu maa amkana intay suuragal tahay in la soo celiyo, kownuhaa inay ahayd bacdahu isaga gadaashii bacda almaniy. Salaad kasta waa intaa hore waa yaqiintii, laakiin salaadaha kale ay dhici karto inay ka dambeeyeen manida biyahan imaatinkooda duhurkii baad seexatay waa dhici kartaa, laakiin qayruulo khafiif bay ahaydoo shaki baa kaa geli kara, waramayna duhurkii ahayn. Xalay oo kale ka soo qaad, wixii ka dambeeyo dhan iska soo celi baa fiican, waayo baraa'ada saasaa u fiican bay dhaheen ixtiyaadka cibaadaadka. Tayib, walow jumicat almaratu, haweentii haddii loo tago xalaal iyo xaraan laguma kala qaadin, fii qubuulihaa farjigeedaa looga tegay, faqtasalad markaasay qabaysatay, gabadhii ninkeedii bay is arkeen, hadhow waa qabaysatay. Thumma kharaja, waxaa ka soo baxay maniyuhu biyihiisii baa minnaa iyaday ka soo baxay. Hadhow iyadoo iska joogta unbaa biyihii shahwadu ka yimaadeen, dareen shahwo cusubna ma jiro. Lazimahaa, waxaa ku waajiba ghuslun ghuslun aakhara, qabays kalaa waajib ku ah, bishartayn laba shart, qabays kalaa waajib ku ah. Labada shardi waxay yihiin kow, an takuna waa inay tahay daata shahwatin, qof damaroo dareen shahwo gaaray waa inay tahay, laa sagiiratan, waa inayn ahayn ilmo yar. Hadday ilmo yar tahay qabays waajib kuma, waa inay qof shahwo gaadhay tahay. Kow. Laba, an takuuna waa inay tahay shardiga labaad, qadat, mid gudatay shahwatahaa shahwadeeda, markii ninka ay kulmayeen waa in qof qafteedu shabaqi iyo shahwo gudasho gaadhay waa inay tahay. Laa naa'imatan, waa inayn ahayn mid huruday, wa mukrahatan, mid la qasbayna waa inayn ahayn. Inta maxaa looga jeedaa oo shardi inaad dhahdaan baa laga yaabaa. Waxaa la rabay in lagu xaqiijiyo waxaa weeye, kow, biyihii ninku hadday soo noqdaan, biyaheedii iyo biyihiisii way isku darmadeen, waxaa muuqanaysa kuwiisii keliya maahe, kuwa iyaga kuweed ana way ku jiraan. Biyihiisii keliya hadday noqdaan in la xaqiijiyo, qabays waajib kuma, innamaa qabaysku bimaniyihaa buu ku waajibaa, laa bimaniyi gayriha, qof kale manidii kagama waajiba qabays, haba soo noqote. Hadday sagiiro aan shahwo gaarin tahay waxaan soo noqday, waxaan hubnaa
waa ku weysiiya kuwa kuweeda kuma jiraan. Haddayna shahwaba gudanin oo naa'ima iyo mukraha ay ahaydna kuwa iyada ka yimid oo kuwiisa ku darmaday ma jiraan, kuwiisoo keliya oo soo noqdayna qaba iskuma waajibiyaan. Hadday laakiin shahwadeediina gudatay, shahwana gaartay bitackiidi kuwa iyada ka yimid iyo kuwiisiibaa isdhex yaacay, kuwan soo noqday kuwiisii haba u bataan ah u muuqdaan haddii la rabee waxaadii ku darmadayna waa la socdaa, biyo kuweedaa ka soo baxay. Marka biyahan soo baxay, qaalibu dhanni shahwadeedii qayb ka mid ah ku jirta. Hadda qofka hadday shahwadiisii ka soo baxdana qabays baa waajiba. Waxaan rajeynaya hadda suurada shardiga loo xirayo inaad fahanteen oo ka idin caddaatay. Shuruuddan waxaa loo xirayaa ay biyo ka yimaadeen biyahaa soo noqday ku jira, biyaheedu unbayna kaga waajibaan. Hadday dhacdo suurada soo baxdo inayna biyahan soo noqday iyadu shaqo ku lahayn, qabays ku waajibi maayo. Walow jumicad haddii loo taga haweentii fii qubuliha farjigeedaa looga tagay xubinka taranka waqta salad markaasay qabaysatay, uma kharaja maniyuhu biyihiisii baa ka soo baxay minaha iyada qabayskii kadib, lazimahaa ghusluna akhara qabays kalaa ku waajibaya bishartayn, laba shardi oo kale ah. Midka koowaad an takuuna waa inay tahay daata shahwatin, qof shahwo gaaray waa inay tahay, laa sagiiratan waa inaynan ahayn mid yar, wa an takuuna waa inay tahay weeye. Shardiga labaad qadad, mid gudatay shahwatahaa shahwadeedii, laa naa'imatin mid huruuda, iyo wa mukrahatan min la qasbay, midna waa inay ahayn. Ya ikaaliyo waan kugu soo noqonay ikaali, gobadhaan la huruuda see ku dhici kartaa qof huruuda? Way dhici kartaa. Qofka waxaa dhici karta inuu dawooyin hurdiya draaga soconay, waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuu sidaaba u hurda weya usan waxba ogaanin, qofka waa dhici kartaa. Soomaydaa arki jirin ardayda markaad kolleejka ku jirteen, ninka hurdada weyn iyo furaashkiisa inta la qaado mararka qaarkood meelaha musqulaha iridooda la dhigay uusana weyn. Soomaydaa arki jirin kuwo kaloo gogosha fiican markuu seexdaa laga qaada meel derbi ah la seexiya, gogosha laga seexdaa mooga. Niman saaxiibanahay baa waxaan ku yidhi ka waran caruurtaso kuma wareeriyaan markaad seexanayso. Wuxuu yidhi mar haddaan seexdo waqtigayga ilaa aan gaaro ciyaalku hadday korkayga intay ku fadhiistaan igu boodboodaan ma ogaado. Aqalku dhinaca hadduu ka soo gubto ogaan maayo, dab hadduu dhinaca kale ka kaco ma ogaanayo. Raggii hadduu saa yahay, dumarkana waa dhici kartaa, inay hurdo weyn tahay waa dhici karta. Walidaalika mas'aladan naa'imatanta mar labaad bay kuugu imanoo abwaabu zina. Haddii iyadoo haweentii hurudda laga xaajo bogto, axkaamu zina ma qaadanaysaa iyadii, mise qaadan maysana? Masale kale ku ima weye. Wa mukrahatanna, qofka marka la qasbo, dumarka ijmaacan waa la qasbi karaa fi zina, laakiin raggaa la ysku haystaa. Nin zina ma lagu qasbi karaa, waa la ysku haystaa. Waxaa la leeyahay ninka zina ku qasabkeedu dee xubinkii taranka ka ciba maayo haddaan niyad iyo wax jirin. Niyadna lama qasbi karo qof qalbigii. Haddii meesha wuxuu sameeyo in dabac uu heliyey baa halkaa laga gartay, oo qalbigiisu dareen iyo wax galay. Taani xuduudi likraahi, haddaba daahirkii ikraahi lagu qasbayo waa muuqdaa, laakiin hadda waxyaabo markii ama la arkay ama la taabtaybaa wuxuu yar dhexroorsaday. Ikraahi xaddiisii ma ka saaraysaa cudurkii, mise ka saari maysa qowlaani liahlilcilmiyo? Insha allah abwaabu likraah waan ugu tegi doonaa zina halkaan tagna hadii la yidhaahdo. Laakiin masaladan iyadu ijmaacan mukrahay noqon kartaa, waana masalatu lfaacili walmafcuuligii aan horay usoo marnay wey. Wayucrafu lmariyu, marida waxaa lagu gartaa bitadafuqin, inay boodboodo waa ta rage, aw taladudin ama qofki markay imanaysa inuu macaansado, haddayna boodboodaynin. Qasab maaha inay boodboodo oo inay iskaba daciiftay baa dhici karta. Hadba xasaba alquwa buu noqdaa booditaankeedu. Labadaa midna haddaynan ahayn, taasi waa qofkii dareen leh marka ay soo baxayso, ama shabaq iyo ladiya macaansi buu dareemayaa, ama boodboodkeeda u dheeraanayo uu dareemayaa iyo xoogga ay ku baxayso. Mimaa in daafiqinti wey, taasi waa cinda alkhuruuji, calaamadaha lagu garto. Haddii ay adigu soo toosto uun meeshii oo qoyan, makaadibaa, ma madyibaa,
ما بيه من ذي شهوة ذا على كلا جرم واي أو ريح طلع أبح أرتي أو كلا تيل هذا أو عجين أما عجين كلا قصي أرتي سو كلا إلى هذا إذا كان رطبا هدو قيية هذي قيّة انتهينا عجين أما أبح سيدي بي سو أرتا لما دعمدو سنكم بادو دوينو لما دعمد هذي النقطو بيها الشهوية هذي النقوم ويدنا معها هذي انجكتينا أو بياض بيض وكن عدين كذا وكلاتوي إذا كان جافا هذي انجكية معاكو دي ماندي هذي مركي سو بحيسي تهي تدفق يلذ الويري هذي كصهر بحنا بلارو قاقي ويوذي قيان تهينا ريح طلع أو عجين كقرا الويري هذي انجكتينا بياض وبيض وكنت عادين كذا وكلايتين هذا هاي بالويري تلمامات كقرن الله هاي والله قوة ذا لما يستريا لكن قوة تير رجع أنت تلمامها بدن فمتى وجد قارت اللي هرو واحد هلمت أو منها تلمامها كمذا كان منيا بنقنا يا وح صباحي موجبا للغسل قبيس واجبية ومتى فقدت كلها ضمانت المامها مركي اللي جوايانا لم يكن منيا من نقضه ولا يشترط لما الشرطيه البياض عدينك يوثخانة أذيك في مني الرجل نك بيه سعدين أذك إليهين هذه قور شرط معها واسد غالبك أصلك حالات بيكبح كرتاه وبالحس والمشاهدة اللي أركي بالحس والمشاهدة وحال غوارك يجو حالات كقاركود أضيقي يعدينك أي كبح ذي قفك التغذية دي الطعام كنا هي الصحة دي سنة وي تأثير سا وي سامي سا إخراجك هي التكوين كحبنها تلو ترقلي أي سامين أيام بيه ولا الصفرة والرقة تعالى النمذي هي تلي عين شرط معها في مني المرأة هوانت بيه هذا ومرك قاركوت سكدوان وادع كرتات المانتا حديث كت المامين بالربانو كيرادو بالحس والمشاهدة هي التجربة مرك الغن قضي وأوصاف أغلبية أوصيدة بضنوي دائما معها صادرت الحجاها كرنقا صفرا معها مرة تلعسانا أما مع الدو معتك تلمامها كان يكف ليهين بجملة نوكاني ولكن هذا انت كريم حديثك الشاغية انت كريم بان أنا غفيرين ولا غسل قبيس متشرو في مذي بيها مذي أما يحدلي هذا اللي يراه هذا وين وهو ما هو بيو تلمانت نغيسو أفكار الله كالكي اللو قد قبل كذا الآلي دوني وهو ما هو بيو أبيضو وعد رقيق وشلعسن سيدي بيه الشهوة ذا وهو عديهن لكن ما أتكى والرقيق تلعسن لزيج أتشيد ما سيدي قرارك أتشيد ما هذه الفرطة سأسارتاي سيدي حالي قيبه أتشيد ميو مقعان سيدي بيه عالية يخرج صباح بلا شهوة أذو الشهوة دريمين نحسك الشهوة ذا أذيق أونلاين بي صباحا عند الملاعبة مركي لفرك عياره ولا استعطابته أما بالشهوة دي يدرين كذي اللي فكره بيصاب حدا هذا من مذي بالذالي بالميم والذالي تصل إلى هذا أما قبيس إنين واجبين إنين إذا وحديثك علي حولي كنت رجلا مذاء باشا صعيب بالنيت قبيس كان وانبذين تيرو مكاسا كل رفاضي نبينا ويدينا وان كحش وذي ذي جبل نيسان قبي مركاس عن مقداد من الأسود باندروس ويدي وان كوري ولا نبي عارين تاس مركاس وحو يربو يري يغسل ذكره ويتوضأ فرجع لو يسكت لقيه وكي استجيسن ولا ويسيسن يا قبي اسم الله ساس النجم سو يري صلى الله عليه وآله وسلم رواية القاركود نبي قال لو ويديه وحو يربو يري من المذي الوضوء ومن المني الغسل مريدنا قبيس با كواتبة مذي غنا ويسا كواتبة مركا ولا غسل في مذي وي
rag iyo dumarkuna labadaba way leeyihiin, dumarkayna uga badan tahay, sida fuqahada shaaficiyadu xaawi maawardi fi lxaawi iyo kayrkii ku leeyahay nawowina majmuucii kaga soo guurinayaan. Walaa fii wadyin ay walaa gusla fii wadyin, biyaha wadyiga la yidhaahdana qabayskuma waajibo. Huwa maan waa biyo abyadu kadirun, cad oo boorboora, cadiin saafia maaha, waa cadiin yar calow ku jiro. Thakhiirun oo adag oo sida kuwii ma jilicsana, yakhruju soo baxa caqiba albawli, kaadida gadaasheed yimaada. Waxaa kaloo yimaadaan cinda xamli thaqiili, wax culus marka la qaadana wadyiga weeye waxa yimaada. Saa darteed wadyigu wuxuu yimaadaa caqiba albawli ama markii wax culus la qaaduu yimaadaa, isna waa sidii madyigiio waa najaaso qiyaasan calayhi oho, isagana weyse iyo tahaaro kalaa ka waajibtee, laa gusla fiihi, qabays lagama waaji kama waajibto lagama doonayo. Fain shaka hadduu shakiyo, hal ilkhaariju waxaa soo baxay maniyun miyaa ow madyun wey, wixii haddii aad aragtay waad kala garan weyday. Ma biyihii manidii shahwadii qabayska waajibinayeyba mise waa kuwii kale? Takhayara isagaa kala dooranaya. Inshaa jacalahu hadduu rabo wuxuu ka dhigi maniyan buu ka dhigi waqtasala faqad, wuun ka qabaysan meeshii ay martayna waxba inuu dhaqa waajib maoho, manidu waa daahir baad soo martay. Wa inshaa jacalahu madyan buu ka dhigiyo waqasala, wuxuu dhaqi maa asaaba badanahu, jirkiisa wixii gaaray, iyo wa thawbahu maradiisa, minhu min almadyi, wa tawadaa wuu weysaysan, walaa yaqtasilu qabaysanna maayo. Axkaam kala duwan bay leeyihiin, midna labadu way kala duwan yihiin, oo marna waa tahaariya najaasay u kala duwan yihiin, marna atharkooda kalaa kala duwan, oo qabays bay waajibisaa, midna weyse keliyay waajibisaa bay u kala duwan yihiin. Si aan ku tarjiixinna ma hayno, qofkii haddaba yukhayaru, waayo labadooda mid un weeye, wax lagu kala tarjiixiyana lawaa. Walafdalu sida fadliga badanse, an yafcala jamiica dalika, intaasoo dhan waa inuu sameeyo oo intaba dhammaan jamciyo, waayo shakiga iyo waswaaska si uga baxo baabkaa shakigana isaga xiro, ixtiyaadkii cibaadaadkana u sameeyo, saasaa wanaagsan. Shakiga ka bixitaankiisuna waa arrin fiican. Halkaasaan ku diinaynaa caawa, wallaahu aclam.